kulan tii wanaagsan daawadayaal oo markale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinta dhinaca dalmaasiyad caalamka dhan daawadayaal qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenii waxa waa weyn aadan baradu caalay xilibana uu ka mid yahay oo si xoogan loo haysto isla markaana lagu tilmaamay in ay dhalashooyin dalal kale haystaan Kenya ayaa daala dhacleenaysa isla markaana maxkamaddu ayay diiday Soomaaliya in dib loo dhigo iyadoo war xaldana idin ka hayo madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa xasradii ku sii tafantay ninka uu qabsaday ee Joe Biden la yiraahdo ayaa ku eedeeyay madaxweynaha inuu isagu ishukumay isla markaana dambiga isku cadeeyay halka la ogaaday qoraalo dhinaca fariimaha message-ka loo yaqaan telefoonada la is dhaafsado oo ay saraakiishii isku dhaafsanayaan iyagoo ka hadlaya isla arrinta la baadi goobayo arrin cakran ayaa ka taagan dalkaasi Iraq asagana qodobadaasi kuwa kale ku maqlay doontaan waa October 5th 2019 waa nimo sabti ah markii la barnaamijkeena falanqaynta wararka urbixinta dhinaca dalmaasiyada caalamka dhan aan ku bilaabay sabarkaan oo goor ay sii qaybtan qaybti kubad oo shaqimaal ah ee dawladda dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqday in maraakiibteedu ay u dhaqaaqeen kol kale ayay tiri jasiiradda Qabros gaar ahaan Comfort jasiiradaasi ee badda Mediterranean-ka saaran si ay markaasi u gooban sabarkaan ay u soo faagaan saliidda halkaas ee dalkiisa ay ku daneenayaan Fatih Dominis oo wasiirka arrimaha tabarta ee dalkaasi ayaa sheegay in markabkooda weyn ee Yafis leeyahay oo dib ugu sharaacday markaan dib ugu noqday ceelka loo bixiyay ama ceelka loo yaqaano ee la yiraahdo Gusiliyad one ama ceelka Gusiliyad one ayadoo markaasi ay sheegeen in ay si xoogan ay markaasi uga qodi doonaan halkaasii saliid wararka waxa ay sheegayaan in ay dawladda dalkaasi Turkiga oo cadaadis xoogan ay kala kulmisay ama uu uga iimaanayay dawladaha reer Yurub ay haatan ay ku dhawaaqday in aysan cidna u jeesan doonin wasaaradda dhinaca tabarta ee dhinacaasi dalkaasi ayaa sheegtay in qoditaanka saliidda iyo kabaalista halkaasii gaas dabiiciya ay tahay xuquuq asaasi ah oo dadka reer Qabrus gaar ahaan kuwa reer Turkiga ay leeyihiin waxaana dhawaan jiray hanjabaado ka imaanayay dalalka reer Yurub balse dawladda dalkaasi Turkiga ayaa sheegtay inaysan dhag jal qosi doonin isla markaana aysan ka asmici doonin wax talaba in ay markaasi dib uga gurato halkaasi halkaan nagala socdaan wararkii ugu dambeeyay ee aadan barad ducaale oo ka mid ah xubnaha sarsare ee talada dalkaasi Kenya isla markaana hoggaamiyaha aqlabiyada badan ee baarlamaanka dalka Kenya ayaa iska fogeeyay eedeyn loo haysto oo ah in uu dalka leh dhalashadiisa haysto isla markaana uu dalka leh daacad u yahay inkastoo aysan gudiga masuqmaasuq qayla dagaalanka arrimaha markaasi wax soo marinta dalka Kenya aysan sheegin dalashada lagu tuhmayo inuu haysto ayaa waxaa hadana ay sheegayaan in ay ku daba joogaan xubno uu asagu ka mid yahay barse Twitter-ka ayuu ku soo qoray hadal istifaacid xoogan isagoo wacad ku maray in uu yahay nin markaasi dhig iyo laftaba ka ah Kenyan isla markaana uu san daneenayn inuu qaato dhalasho kale wuxuuna diiday inuu haysto haba yaraatee wax dhalasho ah oo markaasi dal kale ah goor si horeysay uu hadlayay ayuu wuxuu sheegay inuu san Soomaaliya uu ogolaan doonin inay cidi wax leeg oo dhulka Kenya ah ama badda Kenya ay ku xad gudbeen isagoo ka digay in ay taasi ay noqon karto markaasi mid si aan ahayn mid shaki gali karta si kastaba ha noqotee wararka ayaa waxa ay sheegayaan in xilibaano badan oo tobaneeyo gaaray dalka Kenya ka tirsan ay warbaahinta dalka Kenya tabaxayso in ay haystaan dhalashooyin dal kale waxaase uu aadab raddu caalay uu sheegay in arinta lagu guleeyay in ay tirciiraad lagu doonayo in asaga arintaasi lagu ciiraad galiyo maadaama hadda koor lagu cagajigleeyay ayuu yiri in baartaan lagu sameeyay hadii uusan ogolaanin haweenay horey loogu magacaabay safiirka dalka Kenya oo fadhii kareysay uu dalkaasi konfurta kooriyo oo leeyahay Mwendi Mwesi taasoo la sheegay in dalasho Mareykan haysatay balse iska hortaagay dastuurka dalka Kenya oo qeexaya in aan dad qof haysta dalasho dal kale oo shisheeya uusan qaban karin xil dawladdu leedahay wararkii ugu dambeeyay ayaa waxa ay sheegayaan in arrintan ayadu ay ku sabbeegmiso ayadoo dawladda dalka Kenya ay ugu jirto markaasi geed dheer iyo geed gaabanba in ay ku guuleysato dacwada dalka Soomaaliya badda ay ku haysato taasoo haatan ka socota magaalada Hague qodobada dhamaad ku maqli doontaan qodobka arrintaasi waxa ka soo kordhay aan ku siqo wararka warbixinta dhinaca dalmaasiyada dabaasha qiimaha leh dabcan arrinta aadan ducaale lagu haysto aadan barad ducaale aan dhaho lagu haysto xilibaan aadan barad ducaale arrinta lagu haysto runtii waa arrin markaasi qeexaysa in mar walba ay jiraysu qofka Soomaaliga in uusan runtii uusan si buuxda aan loo aaminsanayn nimid ka mid ah siyaasiyiinta dalka Kenya oo ninka leeyahay Faarax Macalin ayaa hadda ka hor waxa uu sheegay in Soomaalida ku dhaqan wadanka Kenya ee Soomaalida ee ka tirsan dalka Kenya mar walba laga qabato una ah in aysan Kenya daacad ahayn ama daacadnimadooda Kenya aysan ahayn mid markaasi jigeen laasima oo macnaha mid yaani joogto ah aysan noqon karaynin wuxuuna sheegay in hadii baaritaan lagu sameeyo xaafada Islii aan la kala reebin arrin dadka Soomaalida ah ee Soomaali Soomaalida ah iyo dadka Soomaali Kenyaniska oo si wadara ama si wada jir ay dhibaatooyinka u saameeyso waxaan ogahay hadda inay taasi soo baxday aadan barad u caalay laakiin se oo arrintii dhinaca warbaahinta aad iyo aad uga dagaalamay kolka ay noqoto arrinta badda isla markaana ahaa ninka kaliya ee Soomaaliga ah ee uu soo banbaxay si xoogan isla markaana sheegay in uu guusan raali kaba ahayn in Kenya baddeeda la qaato oo ku eedeenayay Soomaalida dabcan inay baddeeda qaataan dhowr jeer wuxuu sheegay inuu asagu Soomaali jinsi ahaan uu Soomaali yahay
dabcan aan raahdo qoomiyad ahaan oo Soomaali ah yahay laakiin jinsi ahaan uu Kenyan yahay sida daradeedna uu Kenya mar walba daafacay balse arintaas ayaa mudda in aysan Kenyanka ka aysan ka dhaadhicin sida uu sheegay markaasii gudiga madaxa gudiga fulinta ee la dagaalanka masuqmaasuq ee loo yaqaan EACC ee Tuwapi Mbaraka wuxuu sheegay in gudigu ay qaadi doonaan talaabo xilka qaadis loogu sameeyo doono xubinta lagu helo arintaas taasoo la sheegay in loogu bilay arintaas laakiin Mr. Barre wuxuu leeyahay ama Adam Bradu Cali wuxuu leeyahay arinta waxa looga gol leeyahay in aniga leegu handado halkaan kala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinta Cabdi Maasiyad caalamka oo dhan daawada shaqo jamaale dalka Ciiraaq ayaa masiibo xoogan ay ka taagantay kadib markii la sheegay in dad ku dhintay banaanbaxyo waaweyn halkaas ka dhacayay ay gaarayaan ilaa iyo 65 ruux arinta ayaa dhalatay kadib markii banaanbaxyadii uu toddobaadkan oo dhan dhacayay ay u muuqdeen kuwo karkaarka weydaartay isla markaana aad u xoogaystay kuwaas oo dadku ku dalbanayaan in dawladda ra'iisul wasaaraha dalkaasi iyo waliba kooxdaysa ay isacsilaan bedelkii ayay sheegeen in ay waxba qaba diiday kolkii ay kore ugu sheegeen in ay la dagaalamayaan masuq wadaadka awoodda badan isla markaana taageerada lixaad kale ku haysta dadka shiicada ah ee reer Ciiraaq qaar ka sunniyiina ay taageersan yihiin laajiga dagaalkii uu la galay dalka Mareykanka kolkii 2016kii uu dagaalka xoogaystay muqtada sadar ayaa ku baaqay in doorasho waqtigeeda laga soo horaysiyay la qabto isla markaana dadka la xishmeeyo anoo xishmeenaya UDD gadaadanaya dadka reer Ciiraaq waxaan dalbanayaa in dawladdu isacsisho isla markaana ay diyaariso ay doorasho xilligeeda laga soo hormariyay hadii ay doonayaan in taageero dadka helaan ay weydistaan dadka ay UDD kalsoonay Raysal Saare Cadel Cabdal Mahdi ayaa waxa uu asagu ku dhawaaqay in dadka looga baahan yahay inay isdajiyaan 65 ruux ayaa dhintay 190 kalena way dhaawacmeen iyadoo eedeymo xoogan ay jiraan oo sheegaya in booliska ay xabad dadka oo adeegsanaya dadka ayaa diidan sare u kaca miciishada iyo sidoo kale masuq dalkaasi hareeray ayadoo la sheegayo in dalka Ciiraaq oo kamid ah dalalka saliidda qaniga ee booga dhigay hadana ay gaajo xoogan iyo dhibaato xoogan ay soo fasaartay muqtada sadar waxa uu sheegay in kooxdiisu ay horan qaad u noqon doonto isbeddel dalka ka dhaca wuxuuna dadka u sheegay in ay si wadan banaabax arintan ayaa u noqon karta ayaa la leeyahay bari taaris xoogan oo ay dadku ku siilba lixaadiyan ayaa la leeyahay inay joogan wadooyinka iyo inay u halgamaan ayaa la leeyahay in ay dawladda xilka ka tuura booliska eedayntooda ayaa ay hadalsa isan ka hadal laajiga dadka ay leenayaan oo si badanaya iyo waliba dhaawac halkaas ka dhalanaya dadka ayaa se sheegaya in aysan arintaas yeeli diidi yeelaynin ayagoo tan iyo intii dalkaasi uu afgambigu ka dhacay ee dalka Mareykanka uu xukunka ka tuuray hoggaamiyaha militaryga ahaa inta badan dalkaasi haystay Saddam Hussein sanadkii 2003 haatan uu sii socdo markaasi dhibaatooyinka xoogan ee dalkaasi ka jira halkaan nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinta Cabdi Maasiyad caalamka oo dhawaasha qiimaha leh ee Iran iyo Mareykanka oo dagaalkooda dhinaca Cabdi Maasiyad dad iyo mararka qaar kood inay isku farasaaraan marinka Hormuz uu joogta ahaa ayaa haatan la sheegay in dagaalku ka rogo laba saar uu noqday sida ay ku soo waramayso hay'adda dhinaca amarkaasi u qaabilsan amniga hay'adda Microsoft ee dhinaca tiknoolajiyada ka hormartay oo iyagu ay aad u adeegsadaan waxaa kamid dalka Mareykanka ayaa waxay ku dhawaaqday in weerar isdaba jooga oo dhinaca internetka la soo mariyay isla markaana uu eeg dagaal dhinaca internetka xiriir lagu soo qaaday ayay yiraahdeen waxa ka tirsan dalka Mareykanka iyo gaar ahaan ayaa la yiri xubno siyaasiyiin ah oo ku jira ololaha madaxtinimada dalka Mareykanka iyo wali waxa la yiri wariyaal caan oo dalka Mareykanka caanka inkastoo dhamaan aan la magac dhibin dadka la weeraray iyo laamaha la weeraray iyo waliba laamaha dawladda iyo saraakiisha sarsare ayaa hadana waxa la sheegay in weerarada looga gol lahaa in lagu khalkhaligeliyo habsami socodka amniga ayaa la yiri dalka Mareykanka ee dhinaca badqabka ayaa la yiri internetka waxa aan wajahayna ayaa la weeraray isdaba jooga oo dhinaca cyberka wax loo yaqaano isla markaana dhinaca internetka iyo qalabka kombiyuutarada ah oo ka imaanaya koox isugu jeeday ayaa la yiri Phosphorus kuwaas oo qaadaya dagaal joogto ah iyo waliba qalab isku xiran waxa ay weerarayaan ayaa la yiri dadka haldoorka ah ee dhinaca warbaahinta caanka ka ah kuwa markaasi u tartamaya madaxtinimada dalka Mareykanka iyo waliba saraakiil iyo laamad kala duwan oo dawladda aqalka cad ee uu Trump hoggaamiyo kamid ah dhamaan dadkan lama magacaabin balse waxaa loo sheegay in email loo kala diray dhamaan hoggaamiyasha doonaya in madaxtinimada ku guuleystaan dalka Mareykanka 2020-ka iyo sidoo kale wariyaal la tuhunsan yahay in ay door weyn ku leeyihiin kolka ay timaado wacyigelinta dadka iyo sidoo kale inay haystaan dad badan oo raaciyo ah dadka la weeraray ayaa lagu sheegay in ay gaarayaan koontooyin gaaraya 241 taasoo ka dhigan weerarkii ugu darnaayay ee Iran ay qaado gudiga dhinaca dimuqraadiga oo qaabilsan doorashooyinka ayaa digniin u soo saaray waxa uu sheegay in ayagu ay bartilmaameed mar walba u yihiin ayaa la weerarada ka imaaday dalalka dibadda maadaama ay aaminsan yihiin in gacan saar uu jiro Republican-ka iyo waliba dalalka shisheeyaha
si kastaba ha noqotee dalka Iran ayaa dhawaan wuxuu wacad ku maray inuu iska caabi doono waxa ay ugu yeereen weerarada uga imaanaya dalka Mareykanka ee ka mid ah cunaqbataynta daran iyo waliba xajooyinka kale ee la xiriira ayaa la yiri markaasii in jilbaha dhulka loogu dhufto ama Iran la saaro cadaadiskii ugu darnaa abid ama la geeyo halkii ugu darnaa halkii ugu sareysay ee la saari karay arrinta ayaa ku soo beegmaysay iyadoo dhinaca wakaaladda iyaduna arrimaha bulshada caanka ka ay Facebook ay goor weynta ku dhawaaqday inay sii wado halganka ay laamaha bulshada ay ka miyeen Twitter iyo Facebook ay ku jiraan inay iska caabiyaan wax loogu yeeray weerarada ka imaanaya dalalka qaarkood oo adeegsanaya lacag dheeraad ah si loo ceebayo dalalka kale dagaalka dhinaca internetka iyo dhinaca markaas samcada ee u dhaxaya dalalka Iran, Saudi Arabia iyo dalka isku taga Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Turkiga ayaa la sheegay inuu xoogeystay. Facebook ayaa ku dhawaaqday in ay meesha ka saartay 404 konto oo u muuqday ayaa la yiri in lagu weeraray dalalka qaarkood kuwaasoo ka kala jiray ayaa la yiri Afrika iyo Asia. Hawood si darnaadeen ayaa la dalalka ku yaala Koonfur Bari Asia oo ugu muhiimsan yahay dalka Indonesia oo laga abaabulay ayaa la 10 qof oo markaas ay weerara ama saacad xumeeya dalalka saddexda ee Turkiga iyo dalka la yiraahdo dalkaasi Turkiga iyo Iran iyo dalkaasi la yiraahdo Qatar. Waxaa la sheegay in dalalka kale ayagana dhibaatooyin weyn ay ka jirtay ama weerarada laga hayay dalalkaasi iyo saacad drist ee ka mid ah bari dalalka isku taga Imaaraadka Carabta, dalka Masar, dalka Nigeria iyo dalal kale. Dowladaha dalalkaas ayaa ayagu sheegay inay arrintan ka bari yihiin gaar ahaan dalalka Indonesia iyo dalalka ay ka mid yihiin Nigeria ayaa iyagu sheegay inay waxba ka ogeyn laakiin Imaaraadka Carabta iyo Saudi Arabia ayaa malaayiin dollar u adeegsanaya ayaa la yiri Facebook inay weerar noocaas oo kale dadka qaarkood ay qaadaan gaar ahaan dadka bulshada ku magaca kule 200 oo page ayaa la sheegay in dadka hawada laga saaray ka mid yihiin halka 78 group oo meelaha groupiska dadku isugu yimaadaan ayagana la xiray 200 Instagramna waxaa la sheegay in ay joojisay Facebook ayaa sheegaysa in aysan asmici doonin ama aysan yeeli doonin in weerarada noocaas oo kale ay si waxaan isla markaana waxay sheegtay in ka hortag xoogan ay sameeyaan doonto dalka Turkiga iyo Qatar ayaa la sheegay in bartamed u yihiin dalalka Saudiga iyo dalka isku taga Imaaraadka Carabta oo ayaga ay sheegeen in ay ku hayaan weerar joogto ah iyo waliba dhibaatooyin xoogan oo waaweyn. Halka aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyay ururka dhinaca dadmaasiyada dabaasha qiimaha leh daqiiqadeen iyo waliba wararka wacaha dhinaca dadmaasiyada markaasii ayaan idin hayaa qaybta dambe wararka telteelka iyo warbixinta waaweyn daawadayaal ha magaanina.